soo laabanayaa marka sidaad hadalkaaga ku dartay meelahaas oo kale oo dowladdu joogto oo meelaha ugu muhiimsan loola wardiya inay dadka qaarkood weli hub wataan, miyaan laga joojin karin? Miyaan la dhihi karin aaggani waa aag ka mamnuuca qoryaha laqa? Xaqiiqadii aan qiran ceebteenna taas weye. Sidee ammaanka loo sugi karaa haddii qof aagii dowladda degnaad isagoo qori? Waa runta, taas waa jirtaa. Hopefully in aan xalinaan isku day. Labaatan sano kadib markaan ilmihii korinay waxaan isugu imaanay dalkii oo aad u burbursan. Annaku qabiil ma lihin, gobol ma lihin, jabhad ma lihin, oo gabadh jabhad leh miyaynu lahayn? Yaa Soomaali ah, yaase Soomaali noqon kara? Qof kasta oo ku dhashay gudaha Soomaaliya dhalasho ahaan waa Soomaali. Maxaa keenay in waqtigan hadda la joogo Ingiriisku faragelin ku soo sameeyey siyaasadda Soomaalida 19 sanood kadib uu dhibaatada ka dhacaysa? Waxaa dhacday caruurtii ay iyaga tarbiyeysteen ee waddankooda ku dhashay ee waddankan lagu barbaariyey ayaa noqday wixii ay ka cabsanayeen in Soomaali laga arko. kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan inta la daawanaysay idilhaantiin baa meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkii bandhigga TV-ga oo si toos aad kaga daawanaysaan TV-ga qaranka Soomaaliya studiaha magaalada London. Waa anigoo Cabdirasaaq Socoto. Barnaamijkan bandhigga ayaynu ku soo qaadanaa arrimaha Soomaalida quseeya ee markaa taagan caalamka meel kastoo ay joogaan. Toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ah oo mooshin kusoo jiheeyey dowladda Soomaaliya, waxaana dabcan ayay tahay markii ugu horreysay xildhibaanada la doortay ay sameeyaan mooshin noocan oo kale ah, kaas oo hadalhayntiisu ay maalmahan ka socotay dhammaan gebi ahaan Soomaalidu meel kasta ay ku nooshahay. waxaan jecelnahay barnaamijka inaan ku falanqeyno maxaa keenay, maxaase asalka ku haysaa mooshinka ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Waxaynu ku eegaynaa maxay uga dalan yihiin sharci ahaanse, maxay tahay waxa saxda iyo waxa looga baahan yahay, ma tahay mooshinkaasi ma yahay mid ku habboon waqtigiisi la joogo, iyadoo la ogyahay in dowladda Soomaaliya qabatay howl weyn xagga arrimaha dibadda ah, balse arrimaha gudahana waxaa ka taagan mooshinkaas oo ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya. waxaa barnaamijka gala qayb qaadanaya oo ila jooga marti aan jeclahay inaan ka qayb geliyo oo ah aqoonyahano iyo suxufiyiin ka howlgala ama degan dalkan Ingiriiska. Marka hore waxaan jeclaa inaan iraado soo dhawaada gabiimba. dhinacayga midigta haddaan ka bilaabo, waxaa ila fadhiya xaggan sokee iga xiga midigta Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah khabiir arrimaha geeska Afrika wax badan ka og. Sidoo kale xagga kale waxaa iga xiga Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ah suxufi madax bannaan oo goor dhow Muqdisho kasoo laabtay. dhinacaygan kale waxaa iga fadhiya Abukaati Cabdulqaadir Maxamed Nuur, islamarka Abdulqaadir raallihaada waa Abukaati Cabdulqaadir Axmed Nuur, kana shaqeeya la shaqeeya xarunta wadahadalka iyo dib u heshiisiinta. sidoo kale waxaa dhinacayga fadhiya Xasan Cabdi Xayle oo ah falanqeeye arrimaha Soomaaliya, wax badan ka falanqeeyey gaar ahaan xagga saxaafadda iyo weliba af carbeedka saxaafadda ku hadasha. waxaan jeclaa inaan marka hore barnaamijka aan sidan hore ugu falanqeeyey qaybtiisii hore aan ku eegno arintan taagan ee mooshinka xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen. waxaan jeclaa inaan ku bilaabo Ridwaan, maadaama Muqdisho ka timid, maxay salka ku haysaa arintan ay soo jeediyeen baarlamaanku? aad baa mahadsan tahay. runtii arinta ku saabsan maaragtay mooshinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho kasoo ifbaxday, waxyaabo badana la dhihi karaa salka way ku hayaan dadka. markaan aan arrimahaas wax ka weydiiyey magaalada Muqdisho, qaarkood waxay ii sheegeen inay xildhibaanada inta badan ka dambeeya qaarkood maaragtay ay ka xun yihiin isbedelada dhinaca xilalka ku dhacay oo mas-uuliyiinta qaarkood maaragtay laga bedelay oo buuq ka dhashay oo dadka qaarkood ay u arkeen inaysan ahayn xilligii munaasabka ahaa. waxaa kaloo jira iyana warar sheegaya in mudanayaasha baarlamaanka qaarkood ay maaragtay waxyaaba ay ku dhaliilayaan dowladda, gaar ahaan arrimaha dhinaca maaragtay gudaha oo wax weyn aan laga qaban sida ay tilmaameen. warar kale ayaa iyana jira in mararka qaarkood loo arko inay xiriir la lahaan karto arrimaha hadda ka taagan jubbooyinka oo kale, iyo dabcan mudanayaal baarlamaan oo qaarkood ma filayo inay aada u badan yihiin, laakiin loo arko inay maaragtay xeldoon yihiin. waxyaaba saas oo kale inta badan lagu kala micneynaya, laakiin waxaan shaki ku jirin
in yani dad badan ay u arkaan inay xaq u leeyihiin madanayaasha baarlamaanka dastuurkana oo u saamaxaya inay la yimaadaan motion. Su-aasha ugu weyn la isweydiinayase waxay tahay xilligan mataa xilliga munaasabka ah? Aad umaadsan tahay. Markaad dhegaysato cabdiweli warbixinta ridwaan oo muqdisho ka yimid gunta, markaad usii eegto waxa weeyaan siduu hadalku dhigay in arrimaha gudaha ay ku saabsan tahay inta badan, maxaad is leedahay wasalka ku haysaa mowshinkan baarlamaanka qaar ka mid a soo jeedinaya? Waxaan qabaa sida ridwaan uu uga hadlay arrintan bay tahay, waxyaabahan isa soo taraya Soomaaliya waxay ka ekib tahay bara waxyaabaha Soomaaliya politics guda ahaan Mareykan waxaa ka jira. Waxaad moodaa sidaynu ognahayba dowladdan reconciliation baa qaabka lagu doortay ahaa. Ha ahaatee muushinkan imaanshahiisu waxaa dhici kara waxyaaba fara badan oo isa soo taray xilliga iyada dowladdu advantagena waa leedahay, disadvantagena waa jira, hadda maamulku uu leeyahay. Marka waxaad moodaa in fact dareen fara badan iyo guuc fara badan inuu jiro haddii la fiiriyo dhammaan Soomaaliya Mareykan waxyaabaha ka socda. Waxaan moodaa aragtidii la qabay marka iyo qaabkan ay MP-yadu uga turjumayaan dadka ra'yigiisii baa kala ah, oo waxaan moodaa inay iyagu leeyihiin aragti ahaan sharcina u leeyihiin sida aan ula socono. Waa waddan iska Soomaaliya waa la socotaa, hadda waxaa ka jira dowlad la soo doortay bay ahayd, qaabka lagu soo doortay iyadoo reconciliation yahay, misena MP-yada waxay ku yimaadeen qaabkii aynu garanayno hadhow multi party system looga bixi lahaa. Waa la socotaa, mudaharaadyo fara badan baa jira oo meel walba ka socda. Mabiciisanayo arrinta uu ka hadlay Ridwaan oo masalanba jubbada haddaynu ka soo qaadno, it's a part of the problem. Waxaa loo baahan yahay in laga hadlo weeye. Waxaa dhici kara dad fara badan inay maanta u hadlayaan, waa la soconaa. Hadda waynu ujeednay 500 oo odayba ka muuqatay Kismaayo ama hadda waxaa la soconaa maanta inay qoladka United Nation iyo EAGAD iyo balaayo iyo intaa isdaba marayaan. Feeling fara badan baa jira oo ummaddu ay leedahay, what is going on, what's happening. Tan marka motionka waxaan filayaa badanaa inay ku salaysnayd markii horena ku bilaabatay arrintii uu ka hadlay oo ahaa isbeddel dowladda dhexdeedii ka dhacay. Taas waxaa dhici karta elements kale fara badan oo ku jira, waana aaminsanahay MP-yadu inay ku jiraan, laakiin waxaaba dhici karta maamulka laftigiisu whether they are happy or not it is ma garan karno behind the scene waxa ka socda. Cabdiqaadir, wuxuu ka dhawaajiyey cabdiweli in sharci ahaan laga yaabo inay saxsantahay inay motion keenaan baarlamaanka, arrintan sidee waa taa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta soo qaaday articleka 69aad oo sheegaya ee awoodda baarlamaanka uu leeyahay, isagaana ilaa 7 qodob ayuu u ogol. Horta baarlamaanku motion waa keeni karaa sida ku qaado ku cad articleka 69. Sidoo kale iyadana muhiim waxaa in la ogaado dadka soomaalidu weli waa jilicsan yihiin. Dhicis oo kale ayaa la yidhaahdaa inta lasoo midida loo soo wado ayuu dhintaa. Weli dowlad xoog leh oo si meeshii la rabay lama joogo waa la wadoogyahay. Marka haddii xoogaa dad badan waxay walwal ka qabaan, macnaha xoogaa degdega yaroo jira. Laakiin xildhibaanku waa keeni karaa, muushi waa keeni karaa, xaq uu leeyahay, waxa uu ogol sharciga u ogol. Laakiin sidoo kale dhinaca kale marka laga fiiriyo masaalixda ummadda ama interestiga qaranku leeyahay laftirkeeda in la eego, su-aasha ah ma yahay mid ku haboon? Waayana meesha ku jirta. Sidoo kale dowladda laftirkeedu ibliif inay ka faa'iidaysan karto, sababto waxay tahay dhaliisha ceeb maahan, dhaliisha waxaa laga sii qaadahayaa waxay tahay in haddii jireen markii hore dulduleello iyo gaabis haduu jiro in lagu dhiirigeliyo dowladdu inay waxyaabaha la tabanayo oo dadka cabanayo kuliba rabaan ku jira inay kabto. Waxaan rajaynayaa marka inaysan noqon xoogaa dadka shacabka ee dibadaha ku nool ama inaan qabyaaladayn. Kow, wixii qabiil inaan laga dhigin. Number two, dowladda Soomaaliya socodkeeda inaan lagu carqaladayn, executive-ka macnaha shaqadiisa inaan waxaa ku jiray oo la ii sheegay qodob ku saabsan in executive-ku shaqo ay qof siiyeen darteed loo cawday. Marka taasina xoogaa waxa dambe sharciga hadalka waxaad ku dartay waqtiga la joogo ma ku haboon yahay. Taas waxaa ula jeedaa macnaha waxaan ula jeedaa waxay tahay baarlamaanku iyaga ah hay-adda ugu sarreysa dalka, xubnaha ku jira xubinta ka mid a baarlamaanku waa inay ogaataa inay tahay
murayadii ummada Soomaalida. Marka waxyaabaha ay soo gudbinayaan waa hadda ka hor dawladihii ka horreeyay dawladan arqalada badan oo noocaan oo kala dhici jiray dhibaato badan inay abuuri jirtay. Waa in qofka baarlamentariga ahi uu ogaadaa inuu asiga lafkiisu accountable u yahay waxyaabaha uu samaynayo. Hadda dalkan maanta waxaa ka dhacay in la baaray ku-xigeenka speakerka baarlamaanka gurigiisa, in booliisku u dhacay iyo xafiiska uu ku leeyahay maaragtay Westminster, taas uu ogolaaday gudoomiyaha baarlamaanku. Sababtu waxay tahay waaranti maxkamadeed baa waxaa soo jartay maxaa la yidhaahdaa degmadii uu laga soo dacweeyey beel ka mid a qof dhibaato sheeganaya. Marka macnaha qofka baarlamaanka laftirkiisu maahan inuu sharci uu qaban karin, sharcigu uu qaban karaa. Sidaasi la mid a dowladda laftirkeeda sharcigu waa qaban karaa, oo dowladda laftirkeedu maaragtay booshin waa laga keeni karaa, laakiin waxaasoo dhan waa inay ku salaysnaadaan masaalixdooda. ridwan uu sharxay isaga muqdisho noogu dhawaa waqtigiida ugu dambeeyey mid howlaha ay ku saabsan tahay inay waxyaaba u eg tahayn sababta keentay mowshinka, sidoo kale cabdiweli wuxuu ka dhawaajiyay inay keeni karto arrimaha gobollada ama federaalka oo kale. Maxaad aaminsan tahay waa u sabab aad isleedahay sababtay mowshinkan ku yimid? Horta sababtay doonta waxay yeelto, laakiin runtii marka laga hadlo waxaa lagu jiraa ama Soomaaliya ay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo adduunyadao dhan ay si gaara indhaha ugu haydo. Shirar waxaa dhacay caalami ah, Soomaalida waxaa loo fidiyey taageero aad maaratay aysan marna aan nagu riyoon. Fursad fiican oo waxaa jirta run ahaantii in Soomaaliya ay mar labaad soo kici karto ama Soomaaliya sare u istaagi karto. Buuqa hadda jira oo baarlamaanka ka bilowday duruuftoodoon ha yeesho, ragwaalaha way ka dhawaajiyeen in waxyaaba yani objective ah oo jira jawiga siyaasadeed Soomaaliya ka jira inay keeni karin ama ha noqoto dad xil laga qaaday ama maamul goboleedka hadda masalan sidii jubbooyinka oo kale dowladduna ay si u aragto rag dadka khiyaarta ah oo Kismaayo isugu tagana ay leeyihiin waxaan anagu sharci u lahayn waxaan samaynayno, ama ha noqoto dowladda dhalinyaro kale ay leedahay oo ah dadka qaarkood damac siyaasadeed ay qabaan in ay jagooyinkoodii iyo positionkoodii kusoo noqdaan. Khilaafaadka noocaas oo kale ah waana soo maray, Soomaalidana waa soo aragtay. Dowlad kastoo ku meel gaara waxay caqabada ay lahayday ahayd, ayadaa u baahan in laga hadlo maxaa keena khilaafaadka noocaas oo kale, maxaana dhalin jiray haddana matiyaas oo dad weynuhu waxay rabaan inay dowladnimada arkaan, inay Soomaaliya soo noqoto ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan. Marka wadna faragta kuhayn ah dowladdii mar labaad ay khilaafaad ku noqotay iyadoo caalamku u taagan yahay u helan yahay, waxaan u malaynaya xildhibaanada naftirkoodu ama garx lahaadaan ama hagardaraadaane inay mas-uuliye isdareemsiiyaan. Xalay waxaan arkay televishinka dad ikhyaar ah oo ka mid ahaa raggii muushinka watagay ayaa soo istaagay, waxyaala badan oo runtii dadka taabtay ayay ka hadleen. Sabab markay ka tanaasulayeen in muushinkan ay ka noqdaan waxay tilmaameen dalka marxaladu marayo in aan dib loo noqon. Xildhibaanku wuxuu u dhaartay danaha guud inuu ka hormariyo danaha masalan shaqsiga ah, arrimahaasoo dhan inahaasoo dhan way jiraan, laakiin macnaheeda ma aha ishii siyaasadeed ma jirto, ishii siyaasadeed ma jiraan dadka yani xildhibaanada wadagadar. Laakiin Abukaata Abuqaadir wuxuu noo sheegay in muushinka xaqay u leeyihiin sharciyan marka loo eego inuu baarlamaanku muushin keeni karo. Way keeni karaan, xaqaas way leeyihiin. Waxaa la isweydiin karaa sida su-aashiinadu ahayd, goormaa loo baahan yahay in baarlamaanku uu keeno mowshin? Kuwishii kartona halkaas ay ku dhammaan doontaa. Marka uu cuntamo waa mar dowladdu ay socodsiin weyday waxyaaba lagu dhaliyay oo dowladdu ay u ekaato dowlad waxay doontaba ha noqoto duruufo badana keena in xildhibaanada ay mowshin keenaan. Haddii duruufihii ay jiraan, haddii dowlad garaa loogu leeyahay inay u hoggaansanaato baarlamaanka, ay cod kalsoonia ay weydiisato ama ku guuleysto ama ha loo guuleysto, tan kale waxaa muhiim ah oo aada muhiim u ah xildhibaanada keenaya muushinka keenay inaan loo wada qaadan kulligood inay yihiin dad aan xilkas ahayn. Baarlamaanku waa inuu qanciyaa haddii uu jiraan, hadda ka horna waa arintaas waa kusoo celcelinay, haddii ishu dawan u baahan ay jirto baarlamaankii dowladda loo baahan yahay in xildhibaanada mawduuc ay waxay ka cabanayaan haddii wax kasoo qaada uu leeyahay in laga daweeyo. Hay Cabdiweli, wuxuu qabaa Cabduqaad Xasan, baarlamaanku inuu mowshin keeni karo
uu leeyahay xaq u leeyahay inuu keeno haddana laakiin aysan ahayn waqtiga ku haboonaa in la keeno arrintaas waxaa saat walaale aada baad umahadsantahay waa su-aal valid pointaa su-aashaan aad su-aashay horta marka ugu horreysa waxaa isweydiin marka laga hadlayo soomaaliya waa in aad aadgelisaa sanduuqa soomaaliya maxay tahay iyadu dowlad ahaan maxay tahay philip state bay ka soo baxday hadday tilaabo bilowday tilaabadii waa positive raggii hore soo shaqeeyo sheekh shariif iyo cabdiweli iyo qolooyinka ilaa mideer anu mid walba credit baan siinaya sababta waxa waye waxaan u siinayaa they do something but they get something good fahmaysa waxbaa soo socday tanna inay socoto waa very important waxaa ku jidha danteennaa ku jidha dadkeenni baa baabacsan marka anuu ka hadlayo waa la socotaa baan umalayna shir baynu isugu nimay maalintii laga hadlahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha magaca ugeysay waanu ka hadalnay soo dhaweyntii si yunaanimasa oo soomaalinima ah oo ehelnima ah oo yacni aanu u jeedna dhibaatada umadda haysa darteed baanu uga hadalnay aanu usoo dhaweynay annagoo wax interestiya haba yaraatee na kala ahayn dii horena waxaan filayaa dad waan baaba jirinaya waxaanu ka hadlaynay qaabkii soomaaliya war maxaa ku wanaagsan saas u cisaarno anigu ma qabo waxaan aaminsanahay dadku inay ka fakaraan maalin walba intii wax la bedeli lahaa waxaa markaa la haysto in la soco waxaan qool leeyahay ra-iisul wasaaraha wuxuu noqday hashii ninka ku randheenay dhinacna uma fayooba wax hadduu qabtay waxaa dhici karna aragtida soomaaliyeed iyo sadda soomaaliyeed oo ku salaysan yacni jiliga oo hadda meel aadaysa qofku waa ku wareerayaa balse waxaa weeye in aysan dhicin oo ay dowlad u yihiin oo ay madax u yihiin inay ka turjubaan laftigoodu rabitaanka dadka masalan arrimaha jabooyinka rabitaanka dadka waa in laga turjuba waa la socotaana mudaharaadaha meeshaan ka dhacay maxay uga dhaceen madaxweynaha ninka sareeya ma jira waddanka dadku waxay tusayeen feelingigooda waxaan aaminsanahay wax alla wixii mudaharaada oo dhaca ama ra-iisul wasaaraha ku dhaca ama dowlad ka dhaca legitimacy weye waa positive waxbuu saxaya sida uu sheegay waxaa aaminsantahay waxyaabaha keenay mooshinkan inay sal ku leeyihiin ay ka mid tahay arrimaha jabooyinka waxba dareemi karnaa soomaalidu waxaad moodaa maraykan hadday xataa waqooyi tahay hadday tahay koonfur hadday tahay jabooyin dadku inuu isku hadal yahaabaad moodaa aragtida jidha oo waxyaabaha hot spotka maanta soomaaliya ka taagan waxaad moodaa inay tahay dadkan le annagu jubba ahaan waxbaan dooranay haddaan dooranayna waxaan rabnaa legitimacy dowlad ahaanna waxaan anagu aaminsanahay ka aqoon ahaan waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inay ku qurux badday inuu yimaado oo uu yihahda maadaama uu madaxweyne u yahay waddanka waxaad yeelaysaa waxaad idinku cabdiweli arrintaas waxa u eg tahay xagga federaalka u eg tahay marka federaalka laftigiisa inay baarlamaanka intay gees ku bixiyaan dowladda ay yihahdaan waa dhacaysaa ma taas aaminsan tahay totally no maba dhici kar inaad aaminsan anigu jiritaanka dowladdu waa muqadas baan aaminsanahay federaalkase waxaan aaminsanahay wixii lagu heshiiyay inuu yahay asagna la taabogeliya sidaasma diidayaan laakiin islama diidayaan in dowladdii ay dhisnaato aan la dumin in maaragtay jubooyinkii dartood loo mooshin loo keeno ma dhici karnaa jawaabtaan si caaliya haddaan uga jawaabo maadaama constitutionka waddanku ku salaysanaa federaal wax iska hor imaan karaa ma jiraan sababta waxaa weeye waxaynu ku salaysannahay puntland jubbaland iyo wada hebelan hadday soomaali ka timaado dee waa waxaynu rabno aynu ku gaarayn marxalad nabad ah oo umadda soomaliwaxay rdaan dhex galo qodob ku saabsan qodob 54 ee dastuurka wuxuu sheegayaa in macnaha golaha baarlamaanka dadka ee uu yahay dadka ogolaan kara inay maamul magacaabaan inay macnaha guddiye baarlamaanka laga qabto inay talajeedin kasoo bixiyaan in la dhiso ee maamul goboleed marka haddana waxaa moodaa prime ministerku inuu magacaabay guddi sida hadda ka muuqataa mid taas waan umalaynaya inay sharciga ay waafaqsan tahay kulli anugu wixii sharciga ku saabsana isku dayaya inaan hadalkiigu badbadiyo dhibaato waa jirta soomaaliya dhibaata ka jirta 23 sano ma umalaynayo dowladda hadda jirta keligii tabar ay leedahay annaga dhan waa wada ognahay inayna ku xallin karin haddaan dadka oo dhani ama dadka waxgaradka dadko dhan yaana dhihin dadka waxgaradka ah dadka isku bidaaya inay ama aqoon ama cod wanaagsan iyagoo ogol sharciyada ogol waa laga yaabaa in xataa adiga ay
ay adoo walaalka inay ka xanuujiso laakiin in qofku ka koro. Ana waxaan qabaa qodobada ku saabsan dowladda pressureka lagu saaray arrimahaas oo dhan ay maxamili karto. Waa jirtaa dhaliil ay yeelan karto dowladdu sida Cabdulla Mseem aaminsan tahay inay ka mid tahay federaalkan gobolaysiga oo kale oo jubooyinka culays lagu saaray mushinka inuu ka yimid halkaas. Ya waa dhici kartaa wax inay ka jiraan waaba dhici kartaa wayna muuqataa waxyaaba badan hadda anaga lafkeen waa wada jeedna laakiin aniga qodobka aan xoojinayo hadii jeer wuxuu yahay aan xoojinayo aan meesha ka dhaco aan xoojinayo waxay tahay dowladdu culaysyo badanaa haysta waa naga dhanna waa wada ognahay hadda t v-ga dowladdana waaba ka hadlaynaayo la rabo inaan codkeenu u noqdo cod annaga balansiga dowladda khilaaf mushir la keenay iyo wax lamid a dowladda gudaheeda ayaa laga rabaa xal looga rabaa socota clarification kaanaba inaan sheego waxaad wada socotaa hadalka su-aasha waa igu soo ceshay waa arrintii ku saabsanay jubbaland ba cabdiweli yini buu yidhi motionkan ka hadla maayo inuu yahay part of it waxaan ka hadlay anugu protocoly baan u hadlayaa feeling among the people baan ka hadlaya balse wuxuu ku saabsanaa oo ka bilowday maarqaatay markii hore inaan sheegay isbedeladii maamul xataa heer dowladdu ay xaqu lahayd ama executiveku sidaa u sheegtayba wax la bedelay oo uu ka yimid intijaah kale iyo wejiyo fara badan siyaasadda markaa jira international communityga oo u arka oo isku dayeysa sida aynu hadda la socono we are not alone inaanu u qaadanno maaha soomaliya inaynu kelinnahay waynaanu u qaadannaa in boqolaal qolo involved ku yihiin soomaaliya siyaasadeeda tan kale oo aan jeclay inaan ka hadlay waxaa weeye soomaaliya qaab ahaan hadda haddaynu ku hadalno arrintaa jubbada 500 oo nin oo isi meel ay isugu yimaadeen oo ay yidhaahdeen waxbaan dhisanay aniga waxaan aaminsanahay horumar bay keenaysaa ee wax dhibaataa ma keenayso dowladdana waxay tahay waxa looga baahan yahay sababta waxaa weeye indhaheennu waa shan waxaa looga baahan yahay dowladdu meeshii soomaaliya inaa cirkaba laga dhisto gobolki wax laga dhiso si soomaaliya isugu timaado inay yidhaahdaan warano dowladdii baa ininahay madaxdii baa ininahay gacan laysoo dhaweeyo laakiin in la shiro incitement oo dab la shiro ma ahan baan anigu aaminsanahay sida ay ka hadlayeen mahadsan tahay socoto akhyaarta dabcan waxyaaba fara badan ay taabteen laakiin waxaan jecelahay bal markii hore waa isku waafaqnay in mudanayaasha baarlamaanka ay xaq u leeyihiin inay mooshin keenaan laakiin laba arrinba markaan ka eego maalmo ayaan joogaa hadda london magaalada muqdisho intii aan joogay ra-iisul wasaaraha soomaaliya waa la kulmay waxaan weydiiyey waxyaabaha xukuumaddiisa ay damacsan tahay waxaana runtii ka muuqanayay in istraatiijiyaad fara badan oo dhinaca ammaanka wax looga qabanayo oo dhinaca arrinta federaalka wax looga qabanayo oo maaragtay arrimaha dibadda wax looga qabanayo waxyaaba fara badan oo xukuumaddiisa ay qaarna qabatay qaarna ay maaragtay ay ku guda jirta ayaa jira wasiirada qaarkood oo laftirkooda aan la kulmay waxyaaba fara badan oo ay qabteen oo guulo ah ayay maaragtay tilmaamayeen oo qaarkood runtii la taaban karo mudayaasha baarlamaanka laftirkooda markaad ma ahan kulligood inay arrinta mooshinka ay raacsan yihiin waxaa la dhigi karaa yacni qaar fara badan ayaa ag waxqabadka xukuumadda in xukuumad maaragta la dhaliilo oo waxyaabaha qaar lagu dhaliilana waa arrin meesha ku jirta laakiin markaad tusaale ahaan dadweynaha soomaalida aada eegto iyo waxa ay ka aaminsan yihiin hadda xukuumadda iyo mudanayaasha baarlamaanka qaarkood kuwa hadda mooshinka wada arrimaha ay ku dhaqaaqeen waxaad moodaa inay isdiidan yihiin yani aniga aragtideyda sababtoa marka aad dadweynaha soomaalida weydiisid siday u arkaan maaragtay dowladda waxay ku sheegaan inay ku faraxsan yihiin ko in shirar waaweyn oo caalami ah oo ka dhacay maaragtay dalal waaweyn oo london ay ka mid tahay ama dalkan britain guulihii laga keenay inay ku faraxsan yihiin waxay u arkaan in soomaaliya hadda xiriir ay la yeelanayso dowlado waaweyn oo caalami ah markii hore maadaama ay u arkeen in dowlada daris oo keliya cilaaqaadkeeda siyaasadda ee dibadda uu ku koobdhaa waxyaabaha kale aada loogu farxay waxaa ka mid ah muddo dabcan muqdisho waxaad la socoteen in caajis uu ku jiray dhinaca ammaanka muddooyinkii dambe waxaa jiray in xilalkii loo magacaabay mas-uuliyiin cusub hadday tahay dhinaca milatariga boliiska ammaanka arrimahaasna waxaad moodaysaa inay hadda tallaabsanayeen inkastoo ay jiraan dabcan dhaliilo fara badan oo dadka ay ka keeneen weerarkii maxkamadda lagu qaaday iyo qaraxyadii xigay oo labadaba maaragtay muqdisho aan joogay oo dadka ay ka naxeen in ilaa heerkaas yani la khalkhalgeliya xarumihii dowladda laakiin guud ahaan markaad eegto waxqabadka hadda maaragtay xukuumadda iyo waqtiga yaray jirtay waxaad moodaa inay dadweyne maaragtay dad fara badan inay fajicso ku noqotay in mooshin laga keeno kulligeenna waxaan umaleynaa waa isku raacsannahay inay degdeg tahay xilligan in xukuumad la rido iyadoo maaragtay
dowladda ku meel gaar ah laga soo baxay oo dowlad rasmi ah Soomaaliya hadda ay u gudubtay oo siyaabo kale lagu sixi karo runtii khaladaadkeeda. Marka laga soo tago arrimaha dibadda aad ka hadashay shirarka dhacay, waxa hadda taagan oo aanu ka hadlayno waxa weeye arrimaha gudaha. Waxaa jira dhaliyeysha keentay muushinka inay tahay arrimaha gudaha, taas maxaa aad ku ogtahday? Dabcan waa la isku waafaqsan yahay in arrimaha gudaha sidii loo baahnaa aan waxba looga qaban, laakiin dabcan madaxda dowladda iyo gaar ahaan wasiirada ay khusayso arrimahaas marka aad la sheekaysato waxa ay tilmaamayaan in howlahaas ay ku guda jiraan ama qaarkood ay bilaabeen. Arrin sahlanna ma aha. Dabcan saa la wada socono gudaha Soomaaliya waxaa ka jira in dhaqsa la tallaabsado, laakiin meelaha ay doonaysa inay dowladda hadda wax weyn ka qabato aniga aragtideyda waxaa kamid arrinta ammaanka oo kale oo maaragtay la dhihi karo wuxuu u baahnaan karaa waqti fara badan, dhaqaale fara badan. Marka runtii aad umaadsan tahay warbixintaada xasan siinaya xasan. Dabcan arrinta dibadda, arrimaha dibadda dowladda waxaa moodaa inay guuliyo kasoo heshay, laakiin waxaa la isku haysta waxa weeyaan arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha horta waa tahay daawadayaal, mar kale aan dib ugu soo laabano waxaad daawanaysaan barnaamijkii Bandhiga TV-ga. Qaybtii kale aanu sii wadi doonaa arrintaynu kaga hadlayno ku saabsan muushinka xildhibaanada baarlamaanka qaar ka mid ah ay ku soo jeediyeen ama ay doonayaan inay dowladda ku dhaliilaan ama dhaliilahooda ay u soo bandhigaan oo markaasi lagu wado in codbixin ay gacanta ugu taagaan. Dabcan barnaamijkaas ayaanu ku eegaynay oo aynu ku falanqaynaynay sababta keentay muushinkaasi iyo waxa uu salka ku leeyahay iyo sharci ahaan sida uu yahay iyo dhibaatada ay keeni karto haddii muushinkaasi uu hirgalo amaba dadka Soomaalida caalamka meel kasto ay joogaan inay aaminsan yihiin in ay keeni karto in dowladdu ay ku noqoto caqabad arintaasi oo dad badan oo Soomaaliya ay horey uga fadhiyeen ay horey uga dhiragsanaayeen dhibaatooyinkii dowladihii hore ku meel gaarka ku soo dhacay khilaafyadii dowladda soo dhexmaray. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo marka hore dadka ila fadhiya oo uu ka mid yahay Xasan Cabdi Xayle. Xasan, markaan eegno in badan baad usoo joogtay dowladdii ku meel gaarka dowladii ahaa, khilaafyo badan baa dowladda soo dhexgalay, baarlamaanku waxay keeneen muushino noocan oo kale ah, maxaad is leedahay waa ay uu keeni karaa midkaana ama laga bartay khilaafyadii hore u dhacay? Horta khilaafyadii hore dhici jiray asbaabo badan ay lahayn runtii, ilaa dowladii ku meel gaarka ahaa waxaan ogsoonahay madax kasta oo dowladda soo martay iyo dhexdeeda khilaafaad badan oo aan loo baahneen oo runtii paralyzed ka dhigay manaha soo dhacay. Waxaa ugu dambeeyday dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo gudoomiyaha baarlamaanka intii la ogaa waqtigii lahaa sanadaha la kororsaday iyo aan la kororsan, waxay ahayd runtii hal sano gudahood ah intuu khilaafka socday waxay hakiday dowladdii sida laga warqabo prime minister-ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo howlo runtii aad loogu bagay lixdii bilood ee shaqaynaysay ku dhaqaaqday oo magaalada inteeda badan gacanta dowladda soo gashay oo rajooyinka ay meel sare ay marayeen khilaafkaas wuxuu hakiyey ilaa shan bilood aan dhihilaha macnaha shan bilood runtii muddo ah magaalada waxaa joogsaday wax alla wixii olola ahaa oo xagga kambeynka milatariga ahaa ilaa dowladdii Cabdiweli oo markii la sii ay waqti ku qaadato inuu haddana dib bilaabo. Waxaa kaloo cajiib lahaa oo runtii aan waxyaabahan ka xumaaday ka mid ahaa bishii May intii ku xigta wixii ka dambeeyey abaarihii ayaa dhacay, dadkii ayaa kasoo barakacay gobol meelahii deganaayeen oo gacanta shabaab ku jiray, magaalada xamar iyo jidadkay kusoo leedeen khilaafaana socda oo madaxdu waa iskhilaafsan tahay. Runtii markaad fiirido waxaad leedahay dadkan miisan mas-uul ahayn, dadkiyaa la anaya magaalada dhexdeeda waxaa la arkay iyadoo kaniisadii weyneed oo magaalada bartamiyada ku tiilay Shariim Axmed dhinacay ku tiilay, dadkii masaakiinta ahay oo soo dhoobtay la arkay oo gobollada ka yimid oo runtii wax aad looga fasaca, madaxduna waxay ku mashquulsanayd khilaaf. Runtii waxaad is leedahay mas-uuliyaddaas dadkii qaaday in aysan aad u wanaagsan inaad dareemaysaa runtii. Maanta abaarihii waa dhammaadeen, mashaakilkii shabaab dhinac unbay ay
isku biirsatay oo waxa muddo guulaha militariga laga gaaray inay wixii dhamaystiray karaan laakiin waxay ku soo beegantay ayadoo adduunyadii ay rajo fiican Soomaaliya tustay in dowladdii in Soomaalidii dhexdeeda ay wixii ka socon waayaan oo las khilaaf runtii waxa aad looga yaqaan dadka wixii ku xuniina waa sidaas ayadoon la fiirin xaggay gartu tahay waxay dhinacay gartu tahay ama gardaradu tahay dowladda dhexdeeda laga rabaa baarlamaanku inuu naqaasha laga rabaa baarlamaanku waxaa ka maqan sidaan isleeyahay aragti ay ka amba qaadaan oo midaysan ama ha noqoto waxyaabaha lagu xalinayo gobollada iyo maamulada loo sameynayo ama ha noqoto siyaasadda masalan arrimaha siyaasadda soomaaliya masalan arrintii soomaaliland meel dhexe joogta ragga qaar waxaa lahaa waxay ku xun yihiin gobolladaasi kasoo jeedaan lagada dowladdana kama aysan talagelin wadahadalka dowladda soomaaliya ee la gashay soomaaliland marka xildhibaanada qaarkood oo gobollada iska soo jeeday ayaa ka mid ah dadka motionka wada dadka qaar leeyihiin sababtu waxay tahay cid la hadashay ama cid ka talagelida waana gobolladii ayaga ka yimaadeen noocan ma waxaa loo baahan yahay dowladdu inay dhageysato xildhibaanada dowladda iyo gudoonka baarlamaanka waa inay xaliyaan mashaakilaadka jira oo baarlamaanka dhexdiisa ah baarlamaankuna waa inuu yeeshaa hal aragti oo siyaasad soomaaliya oo la doonaya mustaqbalka inay ka ambaqaado loo baahan yahay in lagu shaqeeyo abukaatab qaadir xaaladda adag ee waddanku ku jira marka loo eego maxaa ku habboon baarlamaankii tallaabo nooce ah sharci ahaan marka loo fiiriyo amnigii waddanka hadday qalqal gelinayso mooshinka ay wadaan horta in mooshinka ay tahay xaq ay leeyihiin baarlamaanku inay samayn karaan taas waxaan umalaynaa inaga dhan waa isku waafaqan laakiin haddii uu abuuri karo khalkhal ama sida hadda xasan uu sheegay inuu baralyse curyaamiyo dowladda shaqadeedii ama maaragtay isla markaasna ummadda soomaalidu oo maanta dhibaataysan meel walba aan ognahay in dhiciskaas yarkaah oo dhasho hadba la gowraco marka waxaa ka dhalanaysaa runtii dadka wada laftirkooda ama mushinka keenay sababaha loo keenay runtii inta uu sheegay ridwaan anugu inka badan kama ogi hoos inay la sharxo maaragtay anigu haddii arrintu ay carqalad iyo dowladda in lagu dhibaateeyo ay tahay dabcan mushinkii wuxuu noqonahayaa mid markaas dhibaato ayuu noqonaya ma noqonayo mid sax ma noqonayo sidoo kale sidoo xasan hadda uu ku celceliyey runtii aad maadaama unooga wanaagsan yahay shaqooyin dowladda ka qabtay dowladdan ka horreysay dhab waxaa ah in dowladda looga baahan yahay inaysan isciriirin inaysan qol isku xirin dowladdu dowladdu waa inay isfurtaa isballaarisaa waa inay ogaataa dad kala duwan iyo kooxo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan ya inay engagement ku samayso oy la dhiilgarayso problemskeeda ay xoogaa waxaa lagu xan waxaa socota dowladdu inay strategically qaabka istraatiijiyadeeda ay u marayso in xoogaa dhaliilo badan ku jiraan arrimaha gudaha dowladdu waa inay dhaliishaas qaadataa waana inaysa cidna ka yeelin waxay xaqu leedahay oo ah maamul samaynta gobollada oo kale dowladdu ayadaa xaqu leh sida dowladda yaana dhihina baarlamaanka guddiga baarlamaanka sida dastuurka qodobadiisu qorayo ayaa xaqu leh wixii ka horreeyey maamul goboleedyadii waaweynaa oo la sameeyey ama soomaaliland ha noqdeen ama puntland ha noqdeen way dhici kartaa in la yidhaahdo ma la taaban kara laakiin in maamul goboleedyada dambe iyo in hal gobol yidhaahdo maamul goboleedaan ahay iyo inay maaragtay kooxi ama qabiil inta is abaabulo uu yidhaahdo aniga waxaan ahay maamul goboleedaan samaynaa ithink inay xaq u leedahay haddaysa is adkayn oo annaga waxaan ka hadlaynaa waa dowladnimo anuu kama hadlayo wax ku salaysan qof jeclaysi ama qabiil anuu qabiilna gaar uma riixayo laakiin sharciyan dowladdan waa in la ilaaliyaa dowladdu waxay xaq dadku ugu leeyahay waa inay fulisaa dowladda dhaliilaha loo hayo waxaa ka mid ah hadda dadka dhalinyarada shabaabka oo la laayay runtii dad badan oo ka qaylnay waa arkay oo iyadoo aan maxkamad la saarin arrintaas dowladdu eedeedii waa qaadatay waxaan rajeynaynaa maaragtay in xal abdiweli waxaan soo laaba aan ka hadlayna maaragtay waa mahadsan tahay waxaan ka hadlaynay khilaafka maxaa laga soo bartay dowladii kumeelgaarka dowladii madaxda kalaala naxariista cabdulaahi yuusuf iyo sheekh shariif waxaa jiray muushino noocaan oo kale oo qalqal geliyey oo maaragtay dib u dhac ku keenay marka maxaa laga bartay sideas wax looga faa'iidaysan karaa khilaafyadii noocaas oo kale inay yimaadaan si looga hortago oo dadku wax ka bartaan waxaan moodaa soomaaliya marka aynu ka hadlayna maxaa khilaafka ku abuurma politicianska soomaaliya badanaa waxay u daneeyaan marka iyaga waxa ay ku meel mari karaan waxaan ka hadlayna masalan cabdullahi yuusuf baad soo qaaday xiliyadiisii
wadanku xasilin buu u baahnaa. waxaa jira ciidamo Ethiopian ah oo Cabdullaahi Yuusuf lagu eedeynayay. dowladdii Shariif way ku qasboonaatay inay ciidan hesho, waana la socona dagaaladii ay kula jireen Ethiopianka. marka that's politics. waxaad moodaa waxyaabahan jira oo Soomaaliya wax lagu xasilinayo maadaama amni jira ama ciidan jira uu jira uusan jirin. wuxuu ku qasboonaaday Shariif laftigiisa inuu isticmaalo wixii shalayto uu ka soo horjeeday, which is valid point number one. maxaa marka wax lagu xasilin karaa? su-aashaad weydiisay taas wey ama laga soo bartay waxa laga soo bartay sidan ula soconama dee transitional baa la ahaa dowladihii hore. intii soo madhay prime minister farmaashaad garanaysaa rool fiican buu qaatay, wax badan buu qabtay. cabdiweli wax badan buu qabtay oo maamulka Shariif ku maasan yahay Shariif infact. laakiin khilaafyadii waqtigaas dhacay ee baarlamaanka iyo madaxda dowladda u dhexeeyay maantana khilaaf kala jira. marka maxay dadkii Soomaaliya ama siyaasiyiinta ka barteen si loo ilaaliyo inaa sidaas oo kalaan dhacay? waxaa laga bartay oo loo baahan yahay waxa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay saxiid. macnaheedu ma ahan transitionalkii baan ka baxnay, wax walba gacanta inuu kugu jira, wax walbaan awoodayada aan ku salaynayna waa in hab caqli ku salaysan oo ummaddii lagu midaynayo oo loo arko waddanka gabi ahaanba inaan dowladdu Maraykan gacanta aysan ku hayn, balse sidii wixii ama anugu ka hadlamayo qoomiyad Soomaaliyeed ma aha, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii dhismaada abukaata wuxuu ka hadlay dowladdu gacanta ugu sarreysa ayagaa iskale maamul u samaynta. wax loo diidaya aruma qabaaba inay jiraan. qofkii aragtida aqooneed bisil waxaan aaminsanahay inuusan diidiba karin dowladdu inay rool ku qaadato. balse waxaa meesha yaalla considering dadku dhibaatada uu soo maray baba dadkaan soo maray oo la socota hadda jubaynu ka hadlaynaa 800 qof baa kunba waxay ku xareysan yihiin xuduudda Kenya iyo Mideer. dadka ka hadlaya oo meesha ka hadlaya oo goobta soo fariisanaya fareed qofna kuma aha. macnahoodu waxa weeye inay yidhaahdaan waxaanu rabnaa inaanu jirno aanu dowlad noqono oo aan we are party of the dowladda. waxaa yimid wasiirka arrimaha gudaha yimid wafdi fara badana dowladda ka yimid. disagreement waa dhici karta in aragtida ay qabto qoloyinkaasi ay yidhahdaan look war annaga waxbaa suubsanay waxaa saara ku soconayna, laakiin waxaa loo baahan yahay si reconciliation maadaama aynu ku jirno si qabow inay dowladdu ay muxuu ahayd oo taxadar leh in ay dadkii usoo dhaweyso tidhaahdana maxaa rabtaan amarka iyaga soo qaadan maysaan, waa la qaadanayaa markaas. balse haddii ay noqoto ummad burbursan oo ayagii gedi burbursan waa la socona hadalka maalinta dhaweyto lagu hadlay waxyaabaha miidiyaha ka socda la isku wadaarsanaya soomaalida aanu laa gedi isugu imaanaysa. marka dhibaatadu waxay ku xalismi karaa markii garasho taama ay timaado. hal kalmaan jeclaa awow inaan ku daro raalaado iga, waxaa jira qoloyinkan ingiriiska waxay ku maamahaan when a doctor is a doctor and when a doctor is a citizen. taas waxaa ka socda markii dhakhtarku dhakhtar yahay iyo markuu citizen yahay. siyaasadda Soomaaliya waxaa moodaa inaysan ku salaysnaata maa sababta waxaad ka garanaysaa qoloyinkan Israa'iil baa qoloyinkan waxay dhaqaatiir fara badan oo expert baa loo soo diray inay daaweeyaan. markaasay yidhaahdaan taroom ay qabaan oo mideer bay qabaan oo wax gacan oo gaaray iyo dhiba ma gaarin. nin dhakhtar marka ka hadlay when a doctor is a doctor and when a doctor is a citizen. waynaynu u hadalnaa Soomaalida nunahay, waynaynu ka tirinaa dadka baabaasan oo Soomaalida oo cidada daadsan. waxaan aaminsanahay markaynu inagu dad noqono oo aynu ku heshiino fikirkeenna caqliga ah Soomaaliya waxbay noqonaysaa, madaxdeenna waxbay noqonaysaa, laakiin haddaynu inagu kala daadsannahay madaxdeenna wax noqon mayso, isla afgaran mayno. aad umaadsan tahay Ridwaan. dad badan baa oo shacab ayaa kasoo horjeeda mowshinkan ay wadaan xubnaha baarlamaanka qaar ka mid a banaanbaxyaha maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho. saameyn intee le-eg baa isleedahay way ku yeelan kartaa kacdoonka noocaas inuu keeno xasilooni darri iyo kalsooni xumi baarlamaankii xitaa xubnihii baarlamaanka inay shacabkii kasban waayaan? waxyaabaha aan isleeyahay mudanayaasha baarlamaanku inay fahmaan runtii waxaa qeyb ka maadaama aysan xilligan doorasho ku iman oo un la soo xulay, laakiin markasta waxaa muhiima qofka siyaasiga ah in uu ka warhayo bulshada uu matalayo waxyaabaha ay dareensan yihiin ama dareenkooda iyo aragtidooda ee ku wajahan dabcan tallaabooyinka siyaasadda ay qaadayaan. waxaan aaminsanahay aniga in inta badan marka la fiiriyo dadka Soomaalida ay u arkaan wax uun maaragtay aan suuragal ahayn in xilligan xukuumad la rido. waa jiri kartaa in dadweynuhu ay qabaan dhaliilo, laakiin maadaama dowladdii ay ka baxday ku meel gaar oo dowlad rasmi ah ay tahay, sida Xasan Xayle uu sheegay, indhihii caalamka ay kusoo jeedaan Soomaaliya la filayo in dhaqaale fara badan loo aruuriyo, la filayo in shirar kale ay ka dhacaan Brussels iyo London iyo maaragtay Japan,
waxyaabaha soo dhan dadka iyagoo niyadda ku haya inay maqlaan mudanayaal baarlamaan ayaa mooshin wada oo xukuumaddii ridaya, waxaan u arkaa inay xasilooni darri ay maaragtay keeni karto ama kalsoonida xataa dadku ay ku qabeen baarlamaanka inay dib u noqon karto, sababtoo ah dadku ay ka soo daaleen sida marar badan laga dhawaajiyey xilligii kumeel gaarka khilaafaad u dhexeeyey baarlamaanka iyo maaragtay madaxdiisa. Arrinta kale muhiimka aan rabay inaan ku daro waxay tahay runtii magaalada Muqdisho aniga anoo 9 sanadood ka maqan markaan hadda dib ugu noqday, waxyaabo waaweyn oo isbedela muuqanayay. Waxyaabaha aan aada ugu farxay waxaa ka mid ah dadka xataa waxaad moodaa inay yihiin dad u bislaaday sidii nabad iyo dowladnimo loo heli lahaa. Waxaad moodaa inay dadku ay ka koreen in qoriga iyo dagaalku uu yahay xalka oo keliya. Waxaad moodaa inay dadku ka koreen yacni khilaafaad iyo waxyaaba aan jirin in lagu mashquulo. Ma malayn kartid markaad Muqdisho tagto, iyadoo dabcan dhibaatooyin ay jiraan oo weli adeegyadii bulshada aan horumar laga gaarin, laakiin haddana markaad eegto horumarka weyn ee magaalada ka socda iyo dhismayaasha aada u sii dheeraanaya, waxaa laga yaabaa dad badan inay ogaayeen in 4 dabaq iyo guryo ay dhisnaayeen. Waxaa arkaysaa guryo 12 dabaq oo Muqdisho ka taagan, kuwa la dhisayo. Waxaad arkaysaa in bulshada ay si ay u muujiyaan inay nabad jirto inay isugu yimaadaan maalmaha Jimcaha oo kale, xeebta liido oo kale, oo dadku ay lugaha isdul saaranayaan, oo aada is leedahay Starbuckskii London ku yaalay iyo Costa ayay fadhiyaan oo ay fiirsanayaan badda iyo hirarkeeda. Waxaad arkaysaa dadka in maaragtay hoteello waaweyn ay hadda ku shirayaan oo qaarkood wiishash maaragtay loo sameeyey oo dabcan Muqdisho ku cusub. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah gabdho maaragtay ku koray magaalada London oo isla joognay xamar, ayaan Hotel Jazeera anagoo shir uga qayb galeyna, gabar baa waxay tiri waaw, Muqdisho ma wiish bay leedahay. Yani markii intaan wiishka ku guda jirnay ani waxay dareentay in noloshii ay ku haysatay qurbaha Muqdisho laga heli karo. Waxaad dareemaysaa waxyaabo badan oo ganacsiyada caadiga xataa in horumar laga sameynayo, haddii ay tahay dhinaca raashinka, haddii ay tahay maaragtay alaabta ganacsiga, warshado badan oo magaalada waxaa ka jira oo maaragtay biyo nadiifa xataa dadkii u keenay oo caafi iyo saafi iyo jeemi iyo aada maaragtay u badan yihiin, oo dadka aada is leedahay 90% maanta biyo nadiifay cabaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa in lacag shilin Soomaali maaragta lagu gato, iyagoo 2,000 oo shilin ah, kuwa $1 ayaa lagu gadanayaa. Marka waxaa moodaa in yani arrinta ku saabsan adduunka iyo globalizationka iyadoo burbur uu jiro, in Soomaaliya saameyn xoogin ay ku yeelatay, oo xataa dadka xataa qaabkay u labisanayeen ayaa isbedelay. Waxaa arkaysaa qofka sida u labisan waxaa is leedahay talowma wuxuu ka yimid qurbaha, yani wuxuu qofku ku labisan yahay shaatiyada maaragtay masraawiilada meelo waaweyn oo adduunka shirkadahooda ay ka jiraan. Marka waxyaabahaasoo dhan waa isbedel shacabka ay abuureen. Shacabka waxaad moodaa inay marka rabaan in horey loo socdo, yani ma filayo in maanta Muqdisho ay doonayaan inay dadku dib u noqdaan. Dadka aan la kulmay waxaa ka mid ah anagoona ku dheeraanayn Maka Xaaji Banaadir oo muddo dabcan burburkii oo dhan Muqdisho ku sugnaa. Waxaan weydiiyey bal dareenkiisa ku wajahan Muqdisho iyo maaragtay mustaqbalkeeda, wuxuu ku jawaabay ma filaayo in dagaaladii iyo dhibkii iyo burburkii nagu dhacay mar kale magaalada Muqdisho ay ka dhici doonaan. Wuxuu yiri ma u malaynaa in mar kale foori aan maqli doono. Waxaan ku yiri foori wuxuu yahay, marka wuxuu yiri hubkii waaweynaa ee laisku adeegsanayay waay. Marka runtii rajo badan oo dhinaca shacabka jirta, marka haddii baarlamaanku ay rajadaas dilaan waxaa laga yaabaa in kalsoonida xataa dadku ay kala noqdaan. Xildhibaanku wuxuu matalaa shacabka. Waxaad arkaynaa dad badan oo mudaharaadaya, dad badan hadalhaynta, xitaa markaad meelaha lagu qaxwayo London aad tagto ay kasoo horjeedaan mawshinka noocaan, ay leeyihiin waqtigiisi maaha. Taasoo maahan mid caqabad ku noqonaysa rabitaankii iyo taageeradii loo hayay xildhibaankii oo dadka matalaya, sharci ahaan xitaa dadkiisii ama isaga uu matalayay, haddii aysan rabin hadalka uu ku hadlayo maxaa sharci ahaan qiyaasaya. Xildhibaanku waa qof siyaasi ah, haddii uu beer aan wanaagsanayn fasho, waxa weyn fursadiisii ayuu iska luminahayaa. Oo maantay ummadda Soomaalida sida Rudwaa sheegayo, not only Muqdisho laakiin meel walba oo Soomaaliyeed, ama Hargeysa ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama Galkacyo ha noqoto, ama Hiire ha noqoto, dadka Soomaalidu waxa weeyaan waxay doonayaan inay marxaladii iyo dhibaatadii iyo dagaaladii sokeeye dhibaatadii ugeysa ama la dambe ha noqoto. Oo hadda laftirkeeda aan ognahay dareenka dadka gudahaan ima joogo hadda, inkastoo aan wax badan kala socdo.
qofka xildhibaanka ee Soomaaliga maanta intaas arki waye anuu ma garanayo wuxuu arkayo laakiin at the same time anuu ma deny garanayo rightka iyo xaqqa uu leeyahay qofka xildhibaanka ma fahmiisa inkastoo aan lagu soo dooran inkastoo mushkilada jirta waxay tahay shacabka Soomaaliya 23 sano dadka sidaas oo kale aan masalixdooda eegayn ayaa mar walba gacanta wax ku hayay marka taariikhdu waa sheegi doonta muhiimna waa inuu dareenka dadka uu dhinac ka raaco isla markaasna uu isku dayo inuu Soomaalida cusub ee maanta doonaysa inay horumar gaarto inuu xildhibaanka Soomaaliga ahi uu ka turjumo Hassan xildhibaankii mowshinkan keenay oo dad badan oo shacab Soomaali su'aasha lamida ay ka soo horjeedaan ama aysan ku taageersanayn maxaad ku fari lahayd oo fariina oo sharciyan iyo intaad wax badan soo joogtaa dadka xildhibaanada mowshinka wada kaliya ma aha xalaba rag kamid ahaa dad kamid ahaa muslim xalay ee suganaysan Soomaalida oo hadlo runtii aad loogu bogey maartay Maxamed Cabdi Yuusuf iyo aadan midoobe iyo gabadhii Khadiija si fiican u hadlayeen xildhibaanka dareenkiisa iyo mas'uuliyadda saarta maanta xildhibaanada oo dhan waxaan dhihi lahaa macnaheedu waxaan ku jirnaa waqti rajada Soomaalida ay aad u sareeydo dowladnimadii ay soo muuqatay oo dadku ay arkayaan dowladnimada in Soomaaliya adduunka dhan arkay waxna in Soomaaliya isbedeshay waxaan xasuustaa isbuuc dhowaad jirada afka dheer ka soo baxday ingiriiska independence waxay tahay 20 kiis sano oo la soo dhaafay dowlad Soomaaliya helin ayash macnaha barnaamijka iyo cabinetka salaad hadlay hadii baad dunida saas u aragto in 20 kiis sano la soo dhaafay dowladda hadda oo madaxda ka yahay saacid oo madaxda ka yahay ay taatay 20 kiis sano ugu fiicnaad oo adduun weyn saas u arko adigana adduunas inaad rido waxa waa aadi kala hab u tahay run ahaantii runtii anigu waxaan ku tilmaam ma garan karo sidaas aan Sidi Cabdiqaadir u sheegay aan dhahay war xildhibaan uu garma aad lihid garta aad leedahay waxaan Soomaalidu waxa ka maqan waxa la yiraahdo political discourse oo dhaba inay gasho waxaan naga maqan sida hadda ka muuqata cabdiweyne oo sheegay in reconciliation dhab ah oo Soomaaliyeed marka hore laga ambaqaado oo dadkii la isku soo dhaweeyo oo bridgekii Soomaalida ilaa dagaal sokeeyo dhibaato badan soo maray maxsuunta ay kalsooni daraaqa jirta waxba la kala tirsanayaa mashaakilaadkaas oo dhan Soomaalida marka hore in macnaha maracad laga mariyo oo markaas dhan Soomaalidantii way taqaan isticmaalkii uu jeeday midaysnaayeen maanta dowladnimada ay dhacdo way midoobi karaan marka dib u midoobi karaan oo arrimahooda iyo danahooda ay u kici karaan maanta marka xildhibaanku wax hoggaami ee wax burburin taladii waa sidaas anaga soo gabagabeynayna Cabdiwale dardaarankaaga iyo halka maxaad leedahay uu ku jiraa si dareenkii shacabka aan ka hadlaynay dad badan ay aaminsan yihiin in dowladdii loo cagardhigo maxaad adiga talahaan ku dari lahay bismillaahir rahmaanir rahiim dardaarankaygu aniga waa hal mid ah san ula soconaba Soomaaliya dhibaata ku habsatay dhibaatadaasna waxaad moodaa weli xarigii sidaynu u lahayn waa go'ayaa in weli xaktimihiisu ay isasii haystaan laakiin anagu waxaan jeclayn xumaantu inay go'do ummadda Soomaaliyeedna inay xumaan ka inta hoobaan way fiican tahay wadamada ama jaarka aynu nahay inaynu ku dayanno dowlad jidha aynu noqono magacii Soomaaliya la soo noqdo dareenka dadka meel walba ay joogaan ay dowladdu tixgeliso oo ay ku tixgeliso rabitaanka dadka haddii ay taas u dhicin waxa dhici karna arrib hadda uu ka hadlahay Ridwaan xamar buumin bay noqoto sidan ula soconaba dhismaha ka socday mideer baa ka socday laakiin to be honest we have to be realistic waxaad moodaa is not clear now a lot of people are questions su'aalaya waxaa la leeyahay maxaa dhismaha u yaraanaya maxaa guriga u riqiisoobaya maxaa dhacay kalsoonida ummadda maxaa ku dhacay marka markayna waxaa la isgaraynayna waa inaanu ka hadalna realityga ma is jira qaraxi baa saameeyey baqdin buu dadkii geliyay maxaa loo baahan yahay dowladdu inay taxadar cad ka muujiso dhinaca security-ga waa very important reconciliation ka inay sii wado because hadda reconciliation ka ama dibashinta la wadin oo aan ummadii madax salaax lagu wadin wax imaanaya ma jiraan waxaan kaloo aan aaminsanahay su'aal waxbay ku heshiisay anigu waan aaminsanahay qof walba fikirkiisana waa wax xurbaan filaya waa media meeshaynu ka hadlayna anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya federaal bay ku heshiisay dib iyo dagaal iyo qaxar bay soo madhe iyo nabaad guur waxay wax ku noqon kadaa inagoo dhinac fiican ka fiirinayna Soomaaliya markii la yiraahdo wixii isu talin karo isu tasha ka madax ahaana dowladda federaalka
madaxiini ah arintaas aan aaminsanahay aan ku ducaysanana ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hadda arrimaha laga hadlayo in si sulaxa uu ku dhameeyo sababta waxaad moodaa aniga markii horena waa ka hadla bareerahayga it's too early baad moodaa mar wax walba inaynu maaragtay nidhaahnaama hala bedela ama hala waxeeya waxaa ka wanaagsan wax wanaagsan inaynu dhisanno oo ummadda soomaaliyeed u ayno aad baad umahadsantihiin aad umahadsantihiin waan soo gabagabaynaynaa haddii aad wax ku daraysaan waxaan dhihi lahaa keliya laftakayga aan ku sii buuxin lahaa waxay tahay dadka soomaalidu way soo kabteen marxalad waxay soo gaareen maantay ay dowlad leeyihiin ay dowlad doorasho ku timid sidii la rabayba doorashadu ay ahaanin baarlamaan la xulay qaabkii lagu xulay aan ogeyn siduu raba ha ahaado laakiin meel fiican maraaya marka waxaan u baahannahay waxay tahay in dadka baarlamaanka ku jira iyo dadka xukuumadda ku jira labaduba ay dareemaan inay yihiin hogaamiyaashii ummadda soomaalida dadka soomaalida hadday rabaan way sii kala dili karaan hadday rabaan marka anagu waxaan ku dhiirigelinayaa ninkii dowladda waxba laga taban karaa laakiin haddii la arko dadkii dareenkoodii oo ah dowladdii raba bal inay xildhibaanada baarlamaanku ay dulqaad muujiyaan sidaas lamida dadka jaaliyadda dibadda waxaan aniga dhihi lahaa fartiin aanu diri lahaa xoogaa inaan lagu kala qaybsamin arrimaha ku saabsan jubbooyinka arrimaha jubbooyinka runtii waxaan qodobkaas u leeyahay wax kale maahan runtii meediyaha ayaa marar badan si xikmad daraa oo aan wanaagsanayn waxaa laga yiri erayo soo kiciyay mar labaad dareenkii iyo colaadihii iyo mashaakilaadkii ummadda soomaaliyeed kasoo gudubtay waxaan ku codsanaynaa dadka meediyaha ka shaqeeya iyo guud ahaanba dadka jaaliyadda dibaddu iyo gudaha maamul dowladda soomaaliyeed maanta ka jira ama xukuumadda noqdo ama baarlamaanka ha noqdo in la sii in arrimaha ku saabsan inaan in la yareeyo khilaafka ku saabsan jubbooyinka iyaga laftirkooda jubbooyinka laftirkooda xal loo raadiyo xal waafi ah oo dadka macnaha dowladdu iyada ay horseed ka tahay dadkuna ama ha ahaadeen dibad iyo gudo in dowladda lagu dhiirigeliyo inay maarata haddii wax ka qaldan yihiin ay wax ka saxdo intaas ayaa anugu ku dari lahaa aad umahadsantahay ama ku darata xasan aad umahadsantahay kulliba waxaan isleenahay meesha soomaaliya xaalada ku jirto waxaan rajaynaynaa ilaahay inuu waay aragnimo fiican wixiina soo maray aan kala baxno aad umahadsantahay wata maasinid daawadayaal dabcan waxaa intaas aanu kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii aad umahadsantihiin intii igala qayb gashay waxa aan barnaamijkan aan ku eegeynay arrimaha soomaaliya ee haatan taagan ee ku saabsan mowshinka baarlamaanka xildhibaanada qaar ka mid ah ay soo jeediyeen oo markaas ay ku dhililsan yihiin xukuumadda soomaaliya dabcan waxa ay tahay mid soomaalidu ay hadal hayso meel kastoo ay joogto qaarkoodna ay sababtay banaanbaxyo waaweyn oo gudaha dalka ka dhacay oo dowladda lagu taageersan yahay oo dadku ay leeyihiin waan kasoo horjeednaa mowshinka ay wadaan xildhibaanadu dabcan xildhibaanadu ay leeyihiin xagga sharci ahaan marka loo eego inay soo jeediyaan aragtidooda ku saabsan iyo diidmada habka ay dowladda u shaqeynayso laakiin dad badan ayaa aaminsan in ay tahay waqti aan ku habooneyn waqtiga mowshinka lasoo jeediyey barnaamijkaas ayaan ku eegeynay waxaana barnaamijka igala qayb qaadanayay qaar ka mid a qurbajoogta soomaalida ee ku nool dalkan ingiriiska waxaana haddii aan ka bilowo dhinaciga midigta igala qayb qaadanaya cabdiweli maxamuud guray oo ah qabiir ku xildheer arrimaha geeska afrika sidoo kale waxay la fadhiyay ridwaan xaaji cabdiweli oo ah saxufi madax banaan oo markaasi goordhow ka yimid magaalada muqdisho dhinacan kale waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayay abukaati cabdulqaadir axmed nuur oo la shaqeeya xarunta wadahadalka iyo dubeeshisiinta sidoo kale xasan cabdi xayle oo wax badan aan ka og arrimaha soomaaliya ahna falanqeeya arrimaha soomaaliya xagga saxaafadda gaar ahaan saxaafadda af carbeedka ku hadasha barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah cabdirasaaq socoto intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid ah waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo soo laabanaya marka sidaad hadalkaada ku dartay meelahaasoo kale oo dowladdu ay joogto oo meelaha ugu muhiimsan loo lawardiya inay dadka qaarkood weli hub wataan miyaan laga joojin karin miyaan la dhihi karin aaggani waa aag ka mamnuuca qoryaha la qaata xaqiiqadii aan qirana ceebteenna taas weeye sidee ammaanka loo sugi karaa haddii qof caagi shacab qori wato aaggii dowladda ee degneed isaga qori waa runta taas waa jirtaa hopefully in aan xalinaan isku day labaatan sano kadib markaan ilmihii korinay waxaan isugu imaanay dalkiio aad u burbursan anaku qabiil ma lihin gobol ma lihin
jabhad ma lihin oo gabadh jabhad leh miyaynu lahayn yaa soomaali ah yaasa soomaali noqon kara qof kasta oo ku dhashay gudaha soomaaliya dhalasho ahaan waa soomaali maxaa keenay in waqtigan hadda la joogo ingiriisku faragelin ku soo sameeyay siyaasadda soomaalida 19 sannood kadib uu dhibaato bay ka dhacaysa waxaa dhacday caruurtii ay iyaga tarbiyeysteen ee waddankooda ku dhashay ee waddankan lagu barbaariyey ayaa noqday wixii ay ka cabsanayeen inay soomaali laga arko